وفتigan uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ee booqashada ku maray gobolada bariga Soomaaliland ayaa gaaray deegaanka Oodweyne ee gobolka Dadmar waxana halkaasii madaxweynaha ku soo dhaweeyay masuuliyiinta degmada Oodweyne sidoo kale waxa qayb ka ah soo dhaweynta shacabka gobolka Dadmar markii ay madaxweynaha iyo waftigiisu soo gaareen degmada Oodweyne ayaa waxa halkaasii shacabka kula hadlay masuuliyiinta degmada Oodweyne iyo masuuliyiinta qaybta ka ah waftiga madaxweynaha waxaan kaaga mahadnaqaynaa safarka ballaaran aad ugu soo kicitay gobolada bariga oo ay maantana gobolka Dadmar inaad joogto mudane madaxweyne waxaa markhaatima doona muddadii koobnaad ee xukuumadda aad u jirtay jamhuuriyadda Soomaaliland aad garwadeenka ka tahay in laga fuliyo gobolka mashaariic aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay wamarkii koowaad oo saddex ceelbiyood laga qodayo gobolka Dadmar waa markii koowaad tiro MCA laga furayo waa markii koowaad sagaal boqol oo hektar oo wax soo saarka dalagga beeraha laga beerayo mudane madaxweyne waxaad toogtaa gobolkii ku caanka ahaa nabadda haddii aad sabayta toogtay gobolkii ragga Soomaaliya oo wada ragge gobolkii madaxweyne aad toogtaa maanta ku soo dhawaa madaxweyne soo dhawayntaa maanta quruxda badan ee dadweynaha gobolka Dadmar ay ku muujiyeen waxay ka aamusisay berbera waxay ka yaabisay burho waxay ka marakacaysaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan ay hoggaaminaysaa ay ka hirgelisay gobolka Dadmar oo ugu horeeyo riigii biyaha gobolka Dadmar oo aad maanta noo dhaga dhigi doonto mudane madaxweyne waxaa kaloo gobolka Dadmar mudane madaxweyne aan kaaga mahadnaqaynaa masaaridda xagga beeraha ee wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha sagaalka boqol iyo kontonka hektar oo ah mashruucii labaad oo ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyey gobolka Dadmar ilaa waana adigoo safarkii ugu horreeyey ee aad ugu soo baxday gobolada bari inay Oodweyne meel kaaga yaallo ama gobolka Dadmar waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobolada bari aad ugu soo baxday priority aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Dadmar aan tago fadhiisan maayo madaxweyne aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa waxaa aniga maanta iyo idinkaba farxad inoo ah in wafdi ballaaran inoo yimi madaxweynuhu hoggaaminayo ballanqaadyadii uu inoo ballan qaaday inay intii ugu horreysay een fushay markhaatiba ka wadatiin waxa keliya ee iminka aan ku soo dhawaynaya idinkoo mahadcelinaya anigoo mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi aan ku soo dhawaynaya ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland ayaa halkaasii khudbad uga jeediyay shacabka waxaana uga mahadnaqay soo dhaweynta ay u sameeyeen waxaan aad iyo aad ka mahadnaqayaa soo dhaweynta tiimad oo aad iyo aad xamaasadda iyo ballaadhiga iyo sida loo soo qabanqaabiyey ay ka muuqato kalaaradii madaxweyne ee qarankiina uu qaranka ayaa la soo dhaweynayay madaxweynuhu waa qof laakiin wuxuu weeyahay qaranimadii marka inaad sanad u garateen oo maanta aad iyo aad uga sii kubisay toobaad ka mahadnaqayaan waxaana ku tusaysaa inay weeyeen dad gooba oo dhaqanka iyo xiriirka dadku leeyahay iyo ixtiraamka xataa xisbiyada kale mucaaradka ay leeyihiin inaa aad iyo aad uga horeysa mar maraka waxaa jira qaar aan intaa garanayo kulba xisbigeedna jiraan ku jidooda walaalayaal doorashooyinkii waxay noo keeneen waxaynu doorinay xisbiyada laga baxa qabyaalada in dimuqraadiyaddu say tahay loo raaco laakiin xisbiyadani say u socdeen doorashooyinkii dambe waxay soo noolayaan si qabanaya taasina waa dhibaato weyn oo aynu ka digtoonaanaa markaan xariiqaya waxa weeye doorashada lagu xoreeyay qof waliba qofkii isagaa oo noqotay dadka waa horumarinayo ayuu codkoodu maaha markaa inay noqoto qofkaasi wax u celiya xisbi kale oo cod baan lahay taas waa xaaraan cadiyan bay xaaraan u tahay waxaynu sunahay bay xaaraan u tahay dimuqraadiyadda xaaraan u tahay laakiin waa ra'yi qalada oo dad badan qaatay dad hore awood hore waa dadkaygii haddaanay codaynay waraaq igu riday niyadda iga cudurey oo markii horena sanbay soo dhaweynayay iminkana sidunbay noo soo dhaweynayaa oodweyne waxay ka mid tahay soomaaliland meeraha xusuusaha badan ee soomaaliland oo dhan ixtiraamka u hayso hadday halgan tahay hadday ku hore tahay oo ay ka isticmaalka hadday kiyaasanan tahay hadday dalgiska tahay dhalinyarada reer Dadmar iyo tagar qaadkii qaarkood ee da'ya siyaasadeed ka yar waxaa idin sheegay ilmaha fikrada lagu beera ee aan cid baaska kiigo haysatay iyo cid baa dhinacad qalbiga Soomaaliland baatiyay.
علي محمد حسين علي وعيس تلفزيون كصعب.